سبحانه وتعالى هل كان سبوكا كان مانتا على وين عرفت السلام هو هناك يقولوا الشرين في اليورو يمكن كان عندنا رجال في السعودية ما راح أفك جامعة لنا جايين اليورو شغالة وينها يطوب رياش شغالات تيم بقيوم رمان شغالة عن فراغة هناك السوين مانتا يبالا صحافة dhamaantiin salaam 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 alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu subxaanu salaamayaa waxaan maanta halka u joognaa inaan furo tababarka shaqaalaha diiwaangelinta gaar ahaan kuwa ugu muhiimsan ee koorka ah iyadoo kuwa dambena ay gadaala nagaga soo biiri doonaan sida aad la socotaan dhowaan shanta bisha waxaan bilaabaynaa isdiiwaangelinta codayayaasha puntland wejigii koowaad oo ah gobollada bari karkaar iyo gurdafuul una qaybsan 7 degmo marka gobollada laga sii daadawo dhammaantiin intiina halka joogta oo tababarka u joogta waxaa laydiin soo dhushay inaad ka shaqaysaan diiwaangelinta diiwaangelintaas oo ah in muwaadin kasta oo qaangaara oo shuruudaha ay sheegayaan xeerka diiwaangelinta codayaha buuxiyey la diiwaangeliyo fursadna loo siiyo inuu berri codeeyo dabcan waxaa ku baran doontaa casharada la bixin doono shuruudaha isdiiwaangelinta laakiin waxa ugu muhiimsan ilaa 5 qofkaasi inuu yahay muwaadin puntland u dhashay ama ku dhashay qofka isdiiwaangelinaya diiwaangelin doontaan inuu da'diisu 18 sano aanay ka yarayn ama inuu yahay muwaadin soomaaliyeed oo gobollada kale ka yimi oo soomaaliya laakiin 10 sano ugu dambeysay puntland deganaa halkaa waxaa ka ratimaya inay jirayaan dad aan loo ogolayn in la diiwaangeliyo ama aan la diiwaangelin doonin maxaa ka mid a dadka waxaa ka mid a qof kasta oo nationalitygiisu ama dhalashadiisu aanay soomaali ahayn xaq uma leh in la diiwaangeliyo qofkii diiwaangeliya ama u fududayana waa dembiile qof kasta oo ka yar da'dii loogu talagalay isagana lama diiwaangelin karo qof kasta oo soomaaliyeed laakiin puntland 10 wax ka yar joogay puntland darna aan ahayn isagana lama diiwaangelin karo intaas oo qof lama diiwan waxaan kaloo la diiwaangelin karin sistemkuna uu qabanayaa automatically idinkana la rabaa inaa ilaalisaan waxaa ka mid a dadkii horay 3 degmo ee doorashooyin ka dhaceen isu diiwaangeliyey ama u codeeyey sistemkuna waa qaban doonaa laakiin iyagana qofka muwaadinka waxaa loo ogol yahay hal cod halkiisii cod joyce buu sameeyey meel buu ka dhiibtay meel kale qofka muwaadinka isagana xaq uma leh register uu ku jiraa sistemku ku jiraa guud ahaantii intiina halka fadhida waxaa cusub saarantihiin oo nuxurkaa waxa weeye inaad taas ilaalisaan tan labaad waxa weeye nidaamka aan isticmaalaynaa waa nidaam fudud oo aada u fudud shaqada la qabanayaana waxay kusoo ururaysaa qofkaas muwaadinkaa in macluumaadkiisa shaqsigaa iyo xogtiisa la xareeyo indhaha iyo wejiga laga sawiro sistemka lagu seefgareeyo dhaatadaan hadda lasoo abdigaray waa intaa oo keliya wax dhib badan oo 100 meelood soo marayo oo lasoo wareegayo maa laakiin maadaama aan technology isticmaalayno waxaa laydinka rabaa inaad dhegtiina furtaan xilliga wax la baranaayo haddii aadan wax fahansanayn ama wax mugdi kaaga jiro inaad sinoonta iyo dad ka shaqaynay u sheegto ceeb ma aha waxaa ma aqaani in deganaan iyo dulqaad la muujiyo hadda saaka markaa halka soo gelaysa waqti dheer baa laydin xaadirinayay shaqa 6 subaxnimo ilaa 6 maghribnimo la shaqaynaya ina sugaysa kumanaan qof oo muwaadiniin aan rabnaa inaan diiwaan gelino qof kasta oo shuruudahaas asaasigaad bixiyo xaq uu leeyahay in la diiwaan geliyo inaan dadka loo kala gudbin